بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وجد دور صحافة ديد قد قهر قلنت دور شوين كهير فدرال او قدنية واجبات كيسة شرعية كعد قضبة هشيس كي دور شد التطبيع طبعا كي سبتمبر لبدا كون يلواتن اه جدا هنانك دور شد دلك guddiga oo og muhiimadii guddiga oo og muhiimada ay leedahay dardargelinta doorashada golaha shacabka oo waajibaadkeeda oo waqtigeedii la taagan yahay loona baahan yahay in la helo habraac lagu maamulo doorashada haddaba iyadoo baahi weyn loo qabo in la helo habraac rasmi ah oo lagu shaqeeyo ayaa guddigu maanta wuxuu si rasmi ah isugu raacay in uu baahiyo habraaca uu guddigu u diyaariyey in lagu maamulo laguna hago doorashada golaha shacabka. Ujeeddada habraacani waxa uu xaqiijinayaa in ay qabsoonto doorasho hufan oo natiijadeeda lagu qanacsan yahay. Ugu dambeyn, waxa aanu daneeyayaasha siyaasadda iyo ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in ay qaataan doorkooda ku aadan doorashooyinka dalka. Wasalaamu calaykum.